Wasiirka amniga gudaha dalka Joseph Olin Kasere ayaa si kordhiyay bandowga magaalada Mandera. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka ayaa lagu sheegay in dawladda ay kordhisay bandowga muddo 3 bilood ah. Bandowga ayaa bilaaban doona maanta Arbaco oo ay taariikhda ku beegan tahay 28ka bisha December, kaasoo ku eg 28ka bisha 3aad ee sanadka soo socota. Magaalada Mandera ayaa bandow ku jirtay 2 bilood ee la soo dhaafay kadib weerarada joogo ka dhacay magaalada. Dawladda ayaa sheegtay in bandowga ay u goleeday inay ku sugto amaanka countiga Mandera, ayna qasab ku tahay in shacabka ku dhaqan countiga Mandera ay adeecaan. Qayb ka mid ah shacabka Mandera ayaa soo dhaweeyay go'aanka dawladda ay ku kordhisay bandowga iyagoo sheegay in amaan lagu helay bandowga, ayna taageerayaan go'aanka dawladda. Saddex bilood laba bilood oo lagu daray hadda ka hor kaafi la saaray waa dhacay ma jiraan, haddana hadda saddex bilood kale nagula soo dir sababto ammaanka inuu ku jiro wax dhibka ma arkayna. Kaafi iyo dere kabisa, hata kama ni mwaka moja ama mbili ndio ndio msu. Sidoo kale gudoomiyaha countiga Mandera u qaabilsan dawladda dhexe Fred Shisia ayaa soo dhaweeyay go'aanka dawladda. Niweze kuongeza muda wa kafyu, na ningependa kushukuru waziri wetu wa interior, na leo hiyo extension ya kafyu imeweza kutekelezwa kwa muda wa miezi mitatu ijayo hadi kuanzia leo hadi tarehe 27 mwezi wa Machi mwakani. Hivyo tunashukuru sana serikali na sisi kama vitengo vya serikali kuu ambavyo vinahusika na kuangazia masuala ya usalama, tumeshukuru sana sababu tumepata nafasi ya kuweza kutekeleza yale mambo ambayo kwa kawaida yangekuwa na changamoto nyingi. Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka ku dhaqan ayaa sheegay inay ka xun yihiin go'aanka dawladda, iyagoo ku doodin bandowgu ka hor istaagay inay cibaadaystaan. Salaada cariiri bay naga gashay, bisha ciddaan ku tukana, salaad subax u tuka weynay, waxaa arnooday ku daraysiin, midun baan ku leeyahay, salaada ciisada hanuro ogolaado, salaadii subaxnimadana waxa ay 10 saac, wixii kibla masaajidkan caadeyna hanuro ogolaado. Miskiima wax u shaqeynaa male, nimanku waa shaqeysan waayeen, dadka sulota hawso xilib qalay waqti hilib dadka ugu qalaan oo laga cuno way waayeen. Nimankii kibarwaaleydi subax haddii uu shaqada u kallahaayo waa waayeen shaqada ay ku kallahaan oo shaqada waqti ay ku qabsan lahaayeen. Kwaivo waxaan ka codsanaynaa kaafiyadu aan waan ka hor imaadsannahay hal bilaan ogolnahay oo baaritaan eh, wixii 3 bilood waan diinay. Haddii la saarana ninka wata jeebkiis waay reer Mandera malaha hana laga qaado. Bandowga cusub ayaa saameyn doona magaalooyinka hoos yimaada magaalada Mandera sida Ceelwaq, Lafey, Carabiya, Kutulo, Dhamaso. Magaalada Mandera ayaa laga dareemayaa xasilooni 2 bilood ee la soo dhaafay oo bandowga saarnaa walow ee Al-Shabaab ku guuleystay inay weerara ku qaadaan magaalooyinka hoos yimaada magaalada Mandera. Axmed Cabdirashiid Haaji, RTN, Mandera.